iyadoo maalinta biri ay si rasmi ah kaarqaadashada uga bilaabmayso dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag ayaa komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxa uu maanta kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa qaybinta kaararka codbixinta muwaadiniinta Soomaaliland ee gobolka Sanaag waxana goobtii lagu kala dirayay howlwadeenada komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag goob joogayaalka ahaa guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan howlaha komishanka ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay afayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland Siciid Cali Muuse iyo komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Weyd kuwaasi oo la sii dardaarmay shaqaalihii goobtaasi lagu kala dirayay maanta halka kan aanu joogno iminka waxa weeye goobtii jaamacadda Sanaag maanta oo jimco ah waxaa halka ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka waxa markaasi ay noqon doontaa inay ilaa galabta goobahoodii ay tagaan baabuurta qarkood waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore waqtigan aynu joognana intii kalto waa kuwa kan halka safka ku jira qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii shaqaalihiina hadda baabuurta inaga dambaysa way ku jiraan waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen sidii ay u kala fogaayeen ayaanu u kala horaysiinay oo ay u kala baxayaan si ay u gaadhaan waqti wanaagsan oo ay qalabkooda iyo waxooda ugu rakibtaan shanta cisho ee hadda miyiga loo kala baxayo iyo goobaha kaleetoba ay si nabadgelyo ah ku soo dhammaadaan dabadeetana ay bilaabato 14-kii casho ee dambeeto intaba inoogu xaqiiqowday ballankeenni ah in maanta la kala diro labada gobol ugu dambeeya iyadana maalinta 13-ka November insha allah ay noqoto maalin dadweynihii isdiiwaan geliya kaarkooda qaatay dhammaantood ay u dareeraan goobaha codbixinta ilaahay baan ka baryaynaa taasina inuu noo fududeeyo hawsha maanta halkan ka socota la kala dirayo waxay u baxayaan gawaaridani dhammaan goobihii waxaanay ka socon doontaa shan cisho kadib waxaa dib u soo noqon doona dhammaan goobaha la geeyey kaararka marka laga reebo degmada Ceergaabo kaararkaas waxay ku soo noqon doonaa dhammaanba jaamacadda Sanaag dib baa loo kala hufayaa 2 cisho dabadeetana maalinta 3-aad waxaa lagu celin doonaa degmooyinka caasimadaha ah ee kale ah gaar adagaabo iyadoo waxay ka soconaysaa 7 cisho halka kuwa kale noqonaysa 5 7 cisho markay dhammaatana waxay ku soo noqonaysaa iyana jaamacadda Sanaag dabadeetna goobihii miyiga Ceergaabo laga soo xireeyey oo jaamacadda Sanaag sii yaalay iyo goobaha magaalada Ceergaabo laga soo xireeyey oo lagu koreeyey jaamacadda Sanaag ayaa dib loo habaynayaa waxaa dib loogu soo celinayaa goobo tirsan oo ka mid ah magaalada Ceergaabo waxaan ka socon doonaa 14 cisho degmooyinkana waxaan ka socon doonaa 14 cisho sidaa ayayna ugu soo goonaan doontaa insha allah intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan howlaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland reer Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay 12 maalmood baad leedin 12 maalmood waxaan laydin ku talagalay inaad kaadharka qaadataan 12 maalmood laydin ka dhigi maayo 13 maalmood la idin ka dhigi maayo mas-uuliyadda waxaan idiin sheegaynaa oo idin kula dardaarmaynaa inaad 12 maalmood la idinku talagalay aad u qaadataan sidii loogu talagalay arrimo koobkooban ayaynu halkan isaga gudbinaynaa ah muhiimadduna ay tahay in si fiican loo qaato kaadhka dhallinyarada kaadhadhka idiinsi daawo dhaarsan yihiin waxaan saxayna ku qasbina saa darteed dhallinyaradana si fiican u soo dhaweeya kuna dadaala inaydun goobta 5-ta cisho ee goobta uu idin yaallo inaydun ku dhammaystirataan 5-ta cisho ee ka ahayd kaadharkaasu ay sanduuqdaasu dabadda taallo inay cid waliba ka soo gaadho oo ay qaadato kaadhkeeda si nabada oo nadiifa inay u qaadato waxaanu leenahay dhammaan shaqaalaha komishanka ee ka shaqaynaya goobaha dadweynaha ay u tageen inay soo dhaweeyaan martigeliyaan ku taageeraan inay shaqada sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan leh ay u gutaan Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceergaabo